الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال شكو بيتوبنات وعيكو سابسنتا هاي أدي لوقف ألاب أي كلا إبسدان لعقت ألابتا أي كلا إبسدين أي تهاي دولار لعقت مركز دمبل لقود دين بحينا أي تهاي كاش arintaasi horta ma banaan tahay. Marka hore, haddiise doolarkii sarifaan hoos u dhaco, maxaa xukunku noqonayaa? Ma waxaa kaashka lagu bixinayaa maalintii wax la kala iibsaday doolarku intuu maraayay, mise maalinka la deyn baxayo sarifaan inta uu marayo? Jawaabteedu waxay tahay wallahu aclam. Marka koowaad, waxaynu leenahay asalku waxa weeye qofka wixii lagu lahaa inuu bixiyo, oo haddii doolar lagu lahaana doolar uu bixiyo, haddii kaash lagu lahaana kaash uu bixiyo, oo deyntii lagu lahaa ayuunbaa qofka waajib ku ah. Suurada koowaad ee masaladu waa taas. Masalada labaad, qofku lacagtii lagu lahaa midaan ahayn uu ku deyn bixi karaa haddii labada qof ay isla ogolaadaan, oo qofkii doolar kugu lahaa uu ka ogolaado inaad kaash ku deyn baxdo, ama qofkii tusaalean kaash kugu lahaa uu ogolaado inaad deyntii doolar aad ku bixiso. Ogolaansho la-aan arintaasi ma ansaxayso, waayo waa caqdi labaad, waa heshiis labaad oo sarif ah, oo dee lacag baa lacag lagu bedelaya. Qofka tii lagu lahaa iyo tan uu bixinaya ayaa la isku bedelaya. Mar haddii marka caqdi labaad ay arintaasi ay tahay, shuruudi caqdiga ama heshiiska wax kala bedelashada ayay u baahan tahay. Shuruudina waxaa ka mid a taraadi ilaa an takuuna tijaaratan can taraad. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi inama albayc can taraad. Marka qofkii laguma khasbi karo, lama odhan karo doolarkii aad igu lahayd kaash baan kugu siinayaa isagoon isagu ogolayn, ama kaashkii aad igu lahayd baan doolar kugu siinayaa isagoon ogolayn. Masalada saddexaad ee su-aashan la xidhiidha waxa ay tahay, haddii labada qof ay isla ogolaadaan in qofka lacagtii lagu lahaa midaan ahayn uu ku deyn baxo, waxa arinta noocaasi ay ku banaanaanaysaa shuruud. Shardiga koowaad wuxuu yahay waa in waxaa lagu sarifayaa uu noqdo la sarif baa la sameynaya, lacagtii lagu lahaa iyo tan uu bixinaya la isku bedelayaa. Maalinka qofku uu deyn baxayo ee lacagtii la bedelayo wuxuu sarifku maraayo. Ma banaana in markaa lagu bedelo ama lagu sarifo maalinkii wax la kala amaahday sarifku halkuu maraayay. Sarifku ama kor ha u kaco ama hoos ha u dhaco, waa heshiis cusub arintani, waa lacag hadda la kala sarifanayo. Markaa qofku uu deyn baxayo lacagta la bedelayo, waxa sarifku uu marayo in lagu bedelo ayaa waajiba. Tusaale, markii aad doolarka ka amaahatay, waxa sarifku tusaale ahaan uu marayay 850. Maalintan aad deyn baxaysana wuxuu marayaa 800 ama 700. 700 ee maalinka la deyn baxaya lacagta la bedelaya uu marayo ayuunbaa lagu sarifaya. Haddii kale ribay noqonaysaa, waxay noqonaysaa sarifku inuu mar hore dhacay, kala qaadashaduna ay dib u dhacday. Taasina sida la garanayo waa ribo oo ma banaana, oo lacagtu waa ribawi. Haddii la isku bedelayo waxaa shardiya yadan biyad inay noqoto, siduu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, فإذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوها كيف شئتم إذا كان يدا بيد. شردك لما دوحة ويهي مركة العقتي اللي بدلو الدولار كي قفك اللي قول لها كاش لو بدلو، وإن مركة انتان لك للتقين قفك او بحيو، وهدي اللي بدلو اللي راه دوت صالحان دولار كي قول لها انتاسو كاش كنو قرأيا وكاش بانكو بحينا يا لغو هشي كاش لغو بحي، لكن على كلاق هذا iyaduna waxay noqonaysaa sarif uu ta'jiil ama dib u dhigis ay ku jirto. Taasina ma banaano saynu sheegnay, waxaa shardiya yadan biyad inay noqoto ayaa shardiya. Marka haddii labadaa shardi waxa weeyaan la helo, marka hore deynta la kala qaadanayeyna aan lagu heshiin waa shardi saddexaad iyaduna, oo marka hore deynta la kala qaadanaya waa inaan lagu heshiin oo qofku aanu shardisan tan laga amaahday midaan ahayn in deynta lagu siiyo,
markii qofka tusaale ahaan $100 alaabtaad kaga iibsatay oo kugu yeeshay aad ka qaadanaysay, hadduu shardi ka dhigay hadhow tole inaad kaash ku bixiso, iyaduna mid bannaan ma aha. Marka haddii saddexdaasi arrimood la helo, waa bannaan tahay qofku lacagtii lagu lahaa mid aanaynu ku dayn baxo. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.